kulanti wacna saaxiibta qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada xalqadii 38 ee taxanaha Herjaya oo la soo bandhigay xalay misana TV-da Turkiga laga daawaday sidoo kalena maanta ayaan anagan idiin soo gudbinayna halkan falanqeynteeda anagana laba qayb u kala qaadi doona part 1 iyo part 2 kaliya ayaan u kala qaadaynaa wax part 3 ah ma jiri doono maadaama xalqada ay gaaban tahay oo hal saac iyo 56 daqiiqo ay xalqadan ka kooban tahay sida awgeed laba qayb oo kaliya ayaan u kala qaadaynaa qaybta koowaad muuqaalkan ayaan ku falanqeynaynaa halka saacad kadib qaybta labaad oo dhamaadka xalqada ah muuqaalka labaad aan ku falanqeyn doono marka la socosho wanaagsan maanta part 3 ma jirto kaliya waa part 1 iyo part 2 haddaba part 1 aan ka bilowna falanqeynta markii ugu horeysay kala soo booqanaysa dooya fadlan subscribe saaro gambaleelkan ku dhawso si wararka degdeg ugu soo dhacaan part 2 si degdeg ay kugu soo dhacdo gambaleelkiisa koobso inuu ku saaran yahay oo share dhe saaxiibtada la wadaag si Herjaya ay uga bogtaan misana kanaalkan ugu soo biiraan warbixintan hadda ka sheegin like inoo saar su'aal hadda qabtidna comment haano si inoo gore waa maasantahay aan ku bilowna falanqeynta part 1 ee xalqada 38 ee taxanaha Herjaya xalqada ayaa ka bilaabanaysa meeshii ay tii hore ku dhamantay xilli Rayaan la weysan yahay laakiin Rayaan meeshii ay wabiga qarkiisii ay ku suuxday ayuu qof ka soo qaadayo qofkaas wajigiisa laguma tusaayo oo qof dhar madow qabo sidoo kale gacmo gashi ugu xiran yahay ama gloves gacmo ugu jiro kabo madow ayuuna qabaa Rayaan ayuu soo qaadaya wuxuu keenayaa gurigii Miiraan iyo Rayaan ee marmar imaan jireen ee guriga qaaska ahaa kadibna Rayaan markuu meesha dhigo wuxuu wacayaa qofkaasi fariin ayuu u dirayaa Miiraan wuxuu leeyahay Rayaan ugu imo gurigii ataqiinay kana wada xaaskada meesha ayuu dhahay qofkaas qof kale ma ahan waa cadawga saddexaad wajigiisa laguma tusaayo haddaba cadawga saddexaad wajigiisa aan lagu tusaynin wuxuu wacayaa Miiraan oo la sheegayaa inuu xaaskiisii meesha ka wato kadibna cadawga saddexaad meesha ayuu iskaga tagayaa Miiraan oo si waali ah faraskiisii u wato misana meeshii Rayaan laga waday ayuu imaanayaa laakiin fariinta markay soo gaartay si degdeg ah ayuu gurigii ku imaanayaa Rayaan ayuuna soo xambaaraya guriga gudaha ayuu soo gelinaya sariirta ayuu saaraya kadibna Rayaan ayaa soo naaxayso wuxuuna weydiinayaa xaalkeeda iyo sida uu yahay inay fiican tahay oo sheegaysa kadibna wuxuu weydiinayaa qofka soo qaaday iyo waxa ku dhacay Rayaan ayaa u sheegayso in aysan waxba si fiican u xasuusanin qofka soo qaadan aysan wajigiisii arkin kadibna waxay meesha ka helayaan oo Rayaan jeebkeedii ka soo dhacaya warqad oo cadawga saddexaad u soo diray Miiraan dhambaal ayuu Rayaan soo raacsiiyay warqadda waxaa ku qoran Miiraan maadaama aad joojisay inaad rumaysato ayida casiisa beenteedii maanta wixii ka dambeeya xaqiiqada si fiican ayaad u sii ogaan doontaa ayaa warqadda ku qoran yacni waxa warqadda ku qoran waxaad Miiraan sidaan wada ognahay wuxuu joojiyay inuu rumaysto ayidiisa casiisa beentii u sheegi jirtay oo wax been ah kama rumaysanayo hadda wixii ka dambeeyay argoosigeedii been ay kusoo korin jirtay way u joojiyay inuu ka rumaysto marka cadawga saddexaad wuxuu leeyahay maadaama aad joojisay inaad rumaysato ayida casiisa beenteedii xaqiiqada zaa'id ay xaqiiqo intaas ka badan ayaad ogaan doontaa oon garab kugu siinaynaa ayaa ku qoran cadawga saddexaad ayaana midaas ku faraxsan oo ah in Miiraan uu joojiyay beentii oo ayidiisa casiisa rumaysan jiray kadibna Miiraan uu caroonaya wuxuu leeyahay 24 saac qof ayaana daba socdo mana garanayno qofkan uu yahay cadawgan saddexaad goormee ogaan doonaa Miiraan mar walba uu careysan yahay wuxuu iska dhigayo qof careysan misana doonayo inuu si degdeg ah ku ogaado cadawga saddexaad kadibna Miiraan wuxuu wacayaa Hazar Shadolog wuxuuna u sheegay in Rayaan caafimaad qabto guriga ay joogan ayuuna u tilmaamayaa Hazar Shadolog ayaa meesha imaanaya Rayaan xaalkeeda ayuu wareysanaya Rayaan way u xanaaqsan tahay inkastoo ay Miiraan hadeer la heshiisay laakiin aabaheed Hazar Shadolog way u xanaaqsan tahay oo wali waxay kaga careysan tahay beentii uu ka qariyay iyo inuusan aabaheed dhabta ahayn intaasoo sanan oo sidaas ku soo korinayay haddaba Hazar Shadolog ayaa mar kale ka codsanayay Rayaan inay cafiso laakiin Rayaan kama yeelayso wuxuu uga sheekeynayaa yaraanteedii iyo qaabkii iyo wixii ku kalifay oo dhan wuxuu dhahayaa anigii hooyada waxaan isbarnay adigoo uurkeeda ku jiro iyadoo xaamilo ah ayaan aniga hooyada isbarnay waan isjeclaanay oo qasab lisku kamay kayn darin jecel ayaan isku baranay markay dilishaha iga tagtay kadib hooyada ayaan jeclaaday ayuu dhahayaa jaceelkii dilishaha waan heli waayey laakiin jaceelkii hooyada Zahra ayaan helay hooyada Zahra sidaas ayaan isku guursanay waxaan
waxaan isku day inaan caawiyo iyadoo xaamile ayaan guursaday weligay maanan weydiinin ayuu dhahay nolosheedii hore iyo sidee wax u dhaceen qaabkii uurkan ku qaaday ninka uurkan iska leh wax walba oo nolosheedii hore ku saabsanaa ma weydiinin sababtoo ah ma doonaynin inaan qalbigeedii dhaawaco iyadana waxba iima aysan sheegin ayuu dhahayaa kadib Razor Shadowlog taariikhdii Rayaan ayuu ugu sheekeynaya wuxuu leeyahay waxaan isku dayay maadaama aan dilshaha caawin waayay inaan hooyada caawiyo sidaas ayaana u guursaday jaceyl ayaana ku guursadoo dhahayaa laakiin bedelkii aan iyada caawin lahaa aniga ayaaba i caawisay sababtoo ah adiga ayay ku dhashay anigana markaad adiga dhalatay ayaa farxad iigu horeysay dilshaha markaan waayay kadib adiga markaad dhalatay ayaan farxad helay Rayaan way ilmeynaysaa markuu aabeed halaas dhan uga sheekeynaya way qiiroonaysaa wuxuu leeyahay dilshaha kadib gabar haddaan dunidan si dhab ah u jeclaado waa adiga Rayaani ayuu leeyahay gabadhayda ayaan kaa dhigtay si waali ah ayaan ku jeclaaday waa markii ugu horreysay aan aabba noqdo waana kusoo koriyay leeyahay weligay ma aanan baarin mana raadinin aabbahaada dhabta ah laakiin haddii aad doonaysid haddeer waan raadinayaa adiga darta ayaan u raadinayaa haddii aad rabtid aabbahaada dhabta laakiin waxaan kaa codsanayaa ayuu dhahayaa inaad iska kiicafisid sida aan kaaga qariyay inaan aabbahaada dhabta ahayn kadibna Rayaan way istaagaysaa iyadoo ilmeynaysa waxayna leedahay ma doonayo inaan aabahayga dhabta baaro misena ogaado hooyaday ayaan sugayaa markay dhasho kadibna iyada ayaan waxyaabo badan weydiin doonaa inta ka horeysa inaan wax maqlo ma rabo adigana meeshan iskaga tag ayay dhehaysaa kadibna Razor Shadowlog wuxuu dhahayaa aniga waan baxayaa laakiinse waxaan kaa codsanayaa inaad walaasha gol soo booqatid oo iyada ayaa aad kaaga walwalsan mar walba aniga haddaad doontahay i cafinin haddaan doontahay la hadlin laakiin gol inaad la xiriirtid oo walaasha ka dhigatid mar walba isku day ayuu dhahayaa kadibna Rayaan waxay dhehaysaa aniga oo imaan doono gol Razor Shadowlog meesha ayuu isaga soo tegaya isagoo qiiraysan misena miiraan ku dhahaya Rayaan ogow aniga Rayaan waan ka fogaaday Razor Shadowlog meesha ayuu isaga soo tegaya miiraan ayaa gudaha soo galay wuxuu isku dayaa inuu Rayaan dajiyo misena aabaheed inay cafiso ayuu isku dayaa wuxuu ku sheekeynaya yaraantiisii siduu aabbalaan oo ahaa siduu u tabay aabbalaanta wuxuu dhahay aniga aabahii adiga aabbahaada nasiib ayaad leedahay Rayaane aabbahaada oo ku jecel ayaa mar walba ku hor jooga adigoo weynaata iyo aabbahaada jooga laakiin bal ka waran aniga aabbalaan soo koray iyo hooyo la-aan soo koray haddeer aabahayga waan taba mar walba Rayaan ayaa dhehaysa weliga aabbahaada igama aadan sheekeynin mar walba hooyada ayaad iiga sheekeyn jirtay ayaa dhehaysaa kadibna miiraan muuqaal xusuus ayuu Rayaan uga sheekeynayaa markii uu aabihiis sugi jiray isagoo yar oo aabihiis dhabtaana maana Maxamed Aslam Bey ayuu aabihiis u malayn jiray Maxamed Aslam Bey ayuu sugi jiray albaabka hortiis ku sugi jiray kadibna miiraan isagoo yar ayuu meesha intuu sugitaankii ku daalo uu iska seexan jiray Maxamed Aslam Bey ayaana soo qaadayay aabihiis ayuuna u malayn jiray ilaane kadibna sariirta ayuu saarayay sariirta markuu seexiyay ayuu Maxamed Aslam Bey wuxuu dhahay wiilkeygiiyo ayuu dhahay kadibna miiraan Rayaan ayuu sidaas uga sheekeynay halkaas mar ayaan jirto dhahay oo aan bihi ka iloobi karin sidoo dareen jaceyl wiil oo dhalay oo kaleeto iyagu muujiyay kadibna markii dambaan indhaha kala furana waxaan ba arko dhahay miidkiisii isagii oo la dilay hooyadeyna meesha ay taalo marka waa muuqaal qiiro badan oo Rayaan iyo Miiraan ay ilmeyn doonaan sidoo kaleetana Miiraan wuxuu ku dhiirigelinayaa Rayaan inay iska cafiso aabaheed Razor Shadowlog wuxuu leeyahay qof bini aadan ka wanaagsan ifka kumaanan arkin aabbaha Razor Shadowlog waa qof aad iyo aad u nasiib badan ayaa tahay haddiiba sidan oo dhan oo aabbaha ku jeceliyay si degdeg ah aabbahaada ku cafi ayuu dhahayay kadibna Rayaan intay soo fadhiisata ayay dhehaysaa Miiraan oo arrin muhiim inaan kuu sheega ayaan rabaa kadib muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Jihaan oo tagay qasriga Casiisa qasrigii reer Aslam Bey ma ahan ee qasrigii kale ee ku neelad ayuu tagayaa wuxuuna baarayaa Rayaan ilaa muuqaalka wuxuu ka bilaabanayaa Razor Shadowlog Jihaan oo isla joogaan oo faraskii soo galay qasriga misena Rayaan markii la weysanaa ayay ahayd haddaba Razor Shadowlog dhankiisa ayuu kasoo cararaya oo Rayaan ayuu baaritaan ku sameynaya inkastoo markii dambe Miiraan oo u sheegay inay gurigaas joogto oo sidan hadda soo falanqeyna ayaana dhacday laakiin Jihaan cid u sheegtay male in Rayaan la helay in kale sida awgeed si toos ah wuxuu u eeday Casiisa Aslam Bey wuxuu u maleynayaa inay Casiisa afduubatay Casiisa ayuu weydiinaya wuxuu leeyahay Rayaan halkeed ku qarisay Casiisana waxay leedahay mar walbo reer aad Rayaan
rayaan weysaan ama reer shaadhalug gabar ka mid ah weysaan aniga qasrigayga maxaa u imaataan ma waxaad u malaysaan qasrigayga inaan ku koriyo reer shaadhalug ayaa leedahay waa muuqaal shactirada badan oo casiisa ay ku jeesjeesayso jihaan kadibna jihaan ayaa dhahaya aniga waan ogahay tallaabooyinkaada khatarta badan inaadan tallaabo degdeg ah qaadinin waa ogahay tallaabo aad ka fiirsata ayaad qaadaa rayaan inaad soo afduubatay ayaan ku shakisanahay ii sheeg rayaan meeshaad ku qarisay rayaan dad u malaysa inay reer shaadhalug ka tirsaneen ogow reer shaadhalug ayay ka tirsantaa walaalkii ayaana dhalay waana gabaran adeer oo ahay sheeg ayuu dhahaya kadibna casiisa islambi ayaa dhehaysa maxoog ayaad ku dhasheen gabadha rayaan reer shaadhalug inay ka tirsaneen anagoo dhan waan ognahay isdaji ayay leedahay kadibna jihaan ayaa dhahaya oo adoo ogeed miyaad argoosigan rayaan kusoo darta oo leeyahay adoo og inaysan reer shaadhalug ka tirsaneen sababtaad ugu soo dartay maxay tahay ujeeda gaar ayaan leeyahay mana ogid ayay dhehaysaa kadibna jihaan taleefon ayaa loo soo dirayaa oo walaalkiis hasir ayaa u sheegaya in rayaan la helay aysan sidoo kalena caafimaad qabto sidaas awgeed jihaan meesha ayuu iskaga soo tagayaa laakiin inta uusan kasoo tagin ka hor casiisa ayuu u hanjabayaa oo wuxuu leeyahay mar dambe qoyskayga haddii aad ku faleedid ama far isku seertid ama kiis adiga qoyskayga la xiriira adigoo ku log leh haddaan ogaado kuma dhaafi doono dhahayaa kadibna intuusan albaabka kasoo degin ayuu wuxuu dhahayaa casiisa islambi aniga waan ogahay argoosigaada inuusan ahayn dilka maxamed islambi iyo dilshaah broblem kale ayaa jiro ood anaga nagu haysato arrin kale ood nagu haysato reer shaadhalug ahaan aad nagu haysato ayaa jirto ood argoosi u baxsatay waxay tahay baan ogaan doonaa ayuu leeyahay marka jihaan wuxuu ogaaday in argoosiga casiisa uusan ahayn dilkii wiilkeedii iyo maxamed islambi iyo dilshaha dilkeedii inaysan ahayn arrin kale ay kaga argoosanaysa reer shaadhalug arrintaasna waa arrin qarsoon oon la ogeyn haddaba jihaan wuu soo baxayaa markuu albaabka kasoo baxay oo abiis wacaya nasuuh wuxuu leeyahay aaba halkeed joogtaa nasuuh ayaa u sheegaya inuu joogo qasrigii qaarisa ayaan jooga ayuu leeyahay kadibna jihaan wuxuu dhahayaa aaba adigu waa saxsaneed shakigaadu wuu saxsanaa sababtoo ah casiisa islambi argoosiga ee intaan hoosana nala daba socotay ma ahan argoosi ku salaysan dilkii wiilkeedii maxamed islambi iyo dilishaha dilkeedii ma ahan arrin kale ayaa jirto ee casiisa islambi nagu daba joogto misena inooga argoosanaysa arrintaasna waa soo ogaan doonaa ayuu dhahayaa kadibna jihaan wuxuu si toos ah ula balamayaa suldaana wuxuu leeyahay inaan kula kulmo ayaan rabaa suldaana waxay joogtaa meel gaar ah oo duur ah waxaana la joogta shaqaalihii haweeneydii shaqaalaha ee aasiya ahayd ayaa la joogta aasiya maadaama xalqadii hore ee dhahday aniga shiishka waan aqaanaa suldaana ayay shiishka baraysaa sida wax loo toogta ayay baraysaa suldaana oo wax meeshii joogto misena shiishkii baranaysa shiishkana khatar ku noqotay si wanaagsanna wax u tooganaysa ayaa waxa u imaanaya jihaan wuxuuna dhahayaa inaan kula hadlo ayaa rabaa aasiya ayaa meeshka laga fogeynayaa sil gooni ayayna suldaana iyo jihaan u wada sheekeysanayaan jihaan wuxuu suldaana ka codsanaya inay u sheegto casiisa islambi qofka dhabta ay tahay asal ahaan meesha ay kasoo jeeda cid taqaana ma lahan kadib casiisa islambi taariikhdeeda ii sheeg ayuu leeyahay qofka ay tahay suldaana ayaa dhehaysa maxaad ka rabtaa inaad ogaatid maxay tahay danta kugu jirto wuxuu leeyahay jihaan adiga waxba kama gelin ii sheeg anigana waxba igama gelin kuma sheega iyadana ugu jawaabaysaa laakiin jihaan ayaa dhahaya aniga waxaan ogaaday in suldaana casiisa islambi argoosigeeda uusan ahayn dilkii laga dilay wiilkeedii maxamed islambi iyo weliba dilkii dilshaah ma ahan arrin kale ayay nagu daba joogtaa anaga reer shaadhalug ahaan argoosigeeda waa wax kale maxamed islambi iyo dilshaah dilkooda ma ahan suldaano igu caabiya casiisa islambi qofka ay tahay xitaa ii sheeg qof ay qaraabo yihiin qof ay saaxiib yihiin casiisa islambi qof asal ahaan ay isku dhig yihiin oo nool dunida ku nool ii sheeg ayuu dhahayaa jihaan kadibna suldaana waxay dhehaysaa hal shuruud ayaan kuugu sheegayaa waan kuu sheegi karaa qof ayaa jiro hal shuruud ayaan kuugu sheegay shuruuddaas waxay tahay waxaan rabaa anigaba casiisa islambi qofka ay tahay inaan ogaado adiga sidaa wax u baaraysid ayaan anigana wax u baarayaa marka hadda qofkaas kuu sheega kadib oo baaritaan aad samaysid waxaan rabaa inaad ila soo socodsiisid wax walbo casiisa islambi aad kasoo ogaatid nolosheeda gaarka ah kadibna waxay u sheegaysaa inay jirto haweeney iyo casiisa qaraabo yihiin oo loogu magacaabo faynuus gabadha lagu magacaabo
oo Casiisa ay qaraabo yihiin ayaa jirta iyo dhahdo way nooshahay laakiin meesha ay degan tahay ma ogey laakiin waxaan ku kalsoonahay iyo leedahay Jihano inaad haweeneyda heli doontid oo baaritaan intaad ku samaysid gacanta ku dhigi doontid xog walbo gabadhaas ka heshid ila soo socodsi ayay dhaysaa Jihana meesha ayuu iskaga soo tagayaa wuxuuna ballan ka qaadayaa Sultana in wax walba uu la soo socodsiin doono muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Rayaan oo Miran ka codsanaysa inuu argoosigan joojiyo sababtoo waxay ka shakisnaayeen cadowgii saddexaad kadib Rayaan ayaa ku soo magac qaadaysa Miran in Casiisa ay og tahay in iyada Rayaan beed dhabta uu Hazar Shadowlog ahayn sidaas ay tahay argoosiga ay ku soo dartay waxay dhahday ayida Casiisa wax walba iyada og ayay haddana isticmaashay oo argoosigan igu soo dhex dartay noloshidiina ay silcisay kadibna Miran wuu caroonayaa wuxuu isku dayaa inuu Casiisa aado laakiin Rayaan ayaa dejinayso waxay leedahay isdeji ha aadin hadeer oo sida ay maaganeed waa sidaas qorshaheedaba sidaas oo isdeji ayay leedahay kadibna Rayaan waxay ka codsanaysaa Miran waxay leedahay jaceylkeena awgiis aniga awgii iyo qoyskeena awgii iyo maslaxadeena awgiis Miran oo argoosigan ma ka laaban kartaa oo argoosigan halkaas ma ku dhamayn kartaa gabi ahaantiisaba ayay leedahay kadibna Miran intuu Rayaan gacanta ka qabto ayuu soo wadayaa wuxuuna u keenayaa Casiisa Aslanbey intaysan gudaha soo galin ay Rayaan dhahaysa aniga ma rabo Casiisa Aslanbey wajigeeda inaan arko halkan maxaad ii keentay kadibna Miran ayaa dhahaya su'aashii aad ii weydiisay jawaabteedii Casiisa Aslanbey horteeda ayaan kugu sheegaya ay soo baxayo dhahaya kadibna Casiisa Aslanbey oo gurigeedii iska joogta ayay u imaanayaan wuxuuna dhahaya ayay waxaan ku keenay Rayaan wax su'aal ayay weydiisay su'aashaas jawaabteeda inaan halkan ugu sheego adiga hortaada ugu sheego ayaan doonaya ayuu dhahayaa kadibna waxay leedahay Casiisa maxay tahay su'aasha ay Rayaan ku weydiisay oo halkan u timid xilligan subaxnimo ayay dhaysaa kadibna wuxuu dhahayaa Rayaan waxay weydiisay inaan argoosigan gabi ahaantiisaba halkaas ku joojiyo sidaas ay iga codsatay ayuu dhahayaa haddaba Casiisa ayaa dhayso ma jawaabtaas ayaad sidan u soo kalahday ayay dhaysaa jawaabtu iska fududahay maxaad ugu sheegaysaa inaadan argoosigan joojin karin oo hal mid kaliya aad ku joojin karto halkaas midna ay tahay in qabriga dib looga soo saaro hooyada iyo aabaha oo dib u soo noolaadaan oo qabriga ka soo baxaan sidaasna argoosiga aad ku joojin doonto maxaad xaaskaada sidaas ugu jawaabi weysay ayay leedahay oo aniga iigu timid kadibna Miran ayaa dhahayo sidaas ma ahan ayayo aniga ayaa halkan oo jeclaystay inaan jawaabta saxda ka bixiyo jawaabtii saxda ilaan adiga hadeer afkaada kama aadan bixinin ayuu dhahayaa wuxuuna Miran dhahayaa jawaabta saxda waxay tahay inaan argoosigii aniga ka laabtay kadibna waxaa lagu tusaya Rayaan oo naxdin iyo farxad isku daraysa waana music aad iyo aad u xiiso badan oo la saarayo Rayaan oo aad iyo aad u farxaysa misana jawaabta Miran ku farxaysa si lama filaan ayuuna uga dhigay sidoo kale waxaa lagu tusaya Casiisa Aslanbey oo aad iyo aad u naxaysa fadhigii iyo fadhida ayay kor ka kacaysaa waxaana leedahay kuma fahmin Miran maxaad ka wadaa si fiican dhagaada u fur ayuu leeyahay argoosigii aad intaasoo san igu soo korinaysay maanta waxay ka dambeeyay halkaas ayaan ku joojiyay ayuu leeyahay argoosigii waan ka laabtay wax argoosi ah oon sameynayo ma lahan khaladaadkii aan hore u galay ayaan dib u saxaya ayuu dhahayaa Miran wuxuu kaloo dhahayaa maanta waxay ka dambeeyay been aad ii sheegtid iyo argoosi aad ii sheegtay mar dambe ma aamini doono ani adina kala wada ayaan nahay ayuu dhahayaa Casiisa Aslanbey ayaa aad iyo aad u caroon doonta markay Miran hadalkiisii maqasha waxayna leedahay ma hooyada iyo aabaha dilkoodii ayaad sidaas ku ilowday maanta wixii ka dambeeyay ayay koomi ihi reer Aslanbeyna kama tirsanid wajigay ka dhaqaaq ayay leedahay orod xaaskaada iga wado kadibna Casiisa Aslanbey qolkeeda intay gashay ayay isku xiraysaa misana waxay la yaabaysaa hadalkii Miran iyo sidoo uga laabtay argoosiga waxayna leedahay awal bareer Shadowlog ayaad ahayd adigoo Miran Shadowlog ayaa lagu dhahaa maalin unna waan ku fikiray inaad argoosigan ka laaban doonto ayay dhaysaa kadibna Miran iyo Rayaan banaanka ayay u soo baxayaan Rayaan lama filaan ayay ku noqonaysaa waa ayuu ku baryayo waxay leedahay macquul ma Miran oo ma argoosigii ayaad ka laabatay ayaa leedahay argoosigan inta meeqa sana ay Rayaan daba taagneed oo argoosigan ka laab ay lahayd maanta si fudud ayuu uga laabtay hadalkeediina wuu maqlay wuxuu dhahayaa Miran argoosiga halkaas ayuu ku dhamaaday waana ka laabtay wax dib dambe qalada dambe hore aan u galay dib dambe inaan qalad u galo ma doonaya waxaan rabaa inaad caruur ii dhashid nolol farxad leh inaan ku noolaano ayaan rabaa qaladaadkii horena aan dib u saxo sidaas ayuu dhahayaa Rayaan oo ilmeynaysa ayaa Miran habsiin doonto muuqaal jecel ayayna halkaas ku wadaagayaan kadibna Rayaan waxay Miran ka codsanaysaa
waxay dhahaysaa eebihii iigey ayay leedahay Hazard Shadowlog si degdeg ah iigu gey ayay leedahay arrintan farxadda le ayaan u sheegaya kadibna way isa soo raacayaan Hazard Shadowlog ayayna kusoo wajahnaanayaan muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Hazard Shadowlog oo murugaysan misna albaabka kasoo galayo qasriga dib ugu soo laabanayo laakiin albaabka markuu irida imaado wuxuu arkayaa Rayaan Yariin oo meesha fadhida Yariin oo la joogta Haroon iyo sidoo kale taana walaalkiisii Jihaanna meesha socda ayuu arkayaa kadibna Hazard Shadowlog gudaha ma soo galayo wuxuu dhahayaa gabadhiisii gul ayuu dalbanayaa gurigana isaga tagaya oo maadaama Yariin ay joogto Jihaan ayaa isku dayaya walaalkiis inuu celiyo walaal joog ayuu leeyahay iga tagin ayuu dhahayaa maxay iga tagin gurigan ha ka tagin Yariin waa gabadha adeerka u ahayd waana gabadheedii intaan u saariya ayuu dhahayaa waan ogahay inay gabadhaada tahay laakiin qaladkii ay gashay awgeed gurigan inay joogto uma qalanta ayuu dhahayaa Hazard Shadowlog sida awgeed ama iyadaa baxayso ama aniga baxay kadibna Jihaan iyo Handaan ayaa toogayaan Hazard Shadowlog waxaana dhahayaan Yariin way ku raaligelinaysaa sidoo kalena Rayaan way raaligelinaysaa ee walaal hanaga tagin joog ayay dhahayaan kadibna Hazard Shadowlog wuxuu dhahayaa raaligelinteeda aniga hayso uma qabo laakiin idinka awgin ayaan ku aqbalaya ayuu dhahayaa kadibna Yariin ayaa loo wacayaa si ay u raaligareyso Hazard Shadowlog laakiin Yariin way diidaysaa kibir ayaa bilaabaysaa waxay leedahay aniga maxaan qalad ah oo sameeyay dadka qaladka sameeyay waa Hazard Shadowlog oo adeerkii ah iyo awowgiina suh ayaa qalad sameeyaan waxayna ka qariyeen Rayaan runta inaysan ahayn reer Shadowlog inaysan asal ahaan ka soo jeedin runtaas ayay qariyeen ma aniga ayaa raaligelin bixinay mise iyaga ayaa laga rabaa inay Rayaan raaligeliyaan sideen aniga raaligelin oo bixiya ayay leedahay kadibna Hazard Shadowlog ayaa intuu ciroodo dharbaaxi doona Yariin wuxuuna meesha ka soo wadanayaa gabadhiisii gul lahayd laakiin Jihaan ayaa celinaya wuxuu leeyahay walaal istaag adiga ma bixaysid gabadheeda Yariin ayaa gurigan ka baxayso Yariin ayaa naxayso Handaan ayaa isku dayaysa inay joojiso Jihaan waxay leedahay maanta hana soo dhaxgelin way bixaysaa Yariin ayuu dhahayaa Haroon ayuu ku amray inuu xaaskiisa wato Haroon xaaskaada halkan ka wada ayuu leeyahay kadibna meeshii ayay isaga soo tagaysaa Yariin oo wala soo wadanaya laakiin Yariin waxay wacd ku maraysaa inay qasriga ku soo laaban doonto ayadoo waliba cidna aysan cafis ka dalbanin kadib halkii saac ee xalqada 38 halkaas ayay ku dhamaanaysaa waxa inoo harawaa 56 daqiiqo inoo dhiman muuqaalka xiga ayaan ku dhameystiri doonaa kulanka Hazard Shadowlog iyo gabadhiisii Rayaan oo dib u mudoobi doonaan iyo muuqaalada xiga maxaa sir ah soo bixi doona maxaa dhib ah oo dhici doona muuqaalka xiga kala socda wadash qiimaha badan kanaalka hadda isku cusubtahay subscribe saaro gambaleelkana ku dhafso si wararka degdeg ugu soo dhaco ma baasantii wabillahi tawfiiq assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh